waxaan doonayaa inaan qodob ka ilaahdo arrin maanta taraaxda ku soo baxay. Jaridada Sahar ciwaankeeda hore maanta waxaa ku qoran guddoomiyaha xisbiga Wadani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hogaaminta ciidamada qaranka Soomaaliya lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaran. Arrintaasi oo ka soo yeeday guddoomiyihii 12 sanood ee waa wakiilada oo aqoon u leh dastuurka iyo dowladnimada oo ah musharaxa xisbiga Wadani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filayo inay aqoonaan u geysay Cabdiraxmaan dastuurka 12 sano ay u ilaalinayeen waxayna tahay inuu aan u dhamaayo. Dastuurka Soomaaliya iyo dastuurada caalamka oo dhan intooda badan waxaa ku cad qodobka oranaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliya oo dhan. Go'aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay taladan dastuuriga ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay-ad madaxweynuhu magacaabay aqoon-darro kama aha xisbiga Wadani iyo guddoomiyahooda. Waa nasiib darro in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mid ah golaha dhexe oo hogaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranaya inuu jafka intaa leeg iyo dastuuriga u baneeraa waa nasiib darro sharciyeed. Waxaan isu leeyahay oo leeyahay arrintan Cabdiraxmaan garashowaa maahee uu jeedadu gulay uu karayahay waa la ogaan doona oo waa la arki doona. Waxaan leeyahay shacabiga Soomaalida waa u fejiyayahay waa u ilaalinayaa qaranka dastuurka qaranka iyo qaranimada Soomaalida.